xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta isugu yimid kal fadhigiisan iyo tobnaadii golaha deegaanka ee degmada Burco. Kal fadhigan ayaa waxa shir guddoominayay meel ku xigeenka degmada Burco ana kusimaha duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xuday, waxaana goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta iyo xildhibaanada kala duwan ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaanadani golaha deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha fulinta ee degmada Burco ayaa kal fadhigan oo saacada qaatay waxay kaga doodeen cashuuraha ay dawladda hoose ka qaaddo shirkadda leerka iyo sidoo kale shirkadaha telefoonada. Waxaana kal fadhigani golaha deegaanka degmada Burco ay sheegeen inay kordhiyeen cashuurta ay ka qaadi jireen shirkadda leerka ee Heco, gaar ahaan biraha shirkaddaasi iyo sidoo kale shirkadaha telefoonada 100%. Meer ku-xigeenka degmada Burco Master Xuday iyo sidoo kale xogayaha fulinta ayaa ka hadlay go'aamadaasi kordhinta cashuurta ee shirkadahani. Maanta ay bishu tahay 20-kii bishii 9-aad ee 2018, waxaa halkan isugu yimid kal fadhi golaha deegaanka ee degmada Burco oo ku qabsaday oo kaga hadlayay horumarka degmada. Ayaa wuxuu ka soo saaray go'aamo runtii ku wajahan cashuuraadka ama tacriifaadkii laga qaadi jiray shirkadaha ama layrarka ha noqdaan ama telefoonada ha noqdaan dhulka hoostiisa maray iyo kuwa taaganba. Baahi weyn iyadoo loo qabo in horumarkan degmadu uu la labalaabo. Muddo badan aanu ka shaqeynaynay sidii degmadani ay degmooyin kale u dhaafi lahayd ama loo tartami lahayd. Duruufaha dhaqaale ee degmadani ku siman tahay ama ay qaadanaya ogeydeen inay aada u yaryihiin wixii sharciguna siinayay ee tacriifadu ku yaalay iyo wixii golaha deegaanku maanta uu isla gartayba inaanu idiin sheegno oo shaacino. Sidaa darteed waxa maanta halkan kasoo baxay 3 qodob oo golaha deegaanku isla ansixiyey. Cashuurtii laga qaadayay shirkadaha layrka iyo telefoonada ee dhulka hoostiisa mara iyo kuwa taagan ee sabadaha ee biraha layrka la mariyo berigii hore wax laga qaadi jiray 100%. Golaha deegaanku markuu isla eegay ka dooday falanqeeyey dhinac walba iska taagay wuxuu isla gartay in maanta laga bilaabo bishu 20-aad tahay bisha 9-aad 18-ka cashuurta laga qaadayo shirkadahaasi ay 100% isla garteen in la kordhiyo oo halkii 100% ahayd maanta la labalaabo. Qodobkaasi waa qodobka 1. Baahi weyn baa loo qabaa, degmadu horumar bay u baahan tahay, dakhli badan iyo cashuuro fara badan oo golaha deegaanku xaq u leeyahay oo aanu qaadin baa jira, lamana helayo haddii aan deeq sharciga la marin oo golaha deegaanku dee wuxuu xaq u leeyahay ummadda aanu u bandhigin horumarkana la heli maayo. Qodobka 2aad waxa weeye in muddo 20 maalmood gudahooda shirkadaha layrka iyo telefoonada iyo kuwa lamidka inay soo xareeyaan telekoobkooda rasmiga ah ee ama dhulka hoostiisa u mara ama u taagan 20 cisho gudahood inay kusoo xareeyaan. Hadday kusoo xareen waayaan waxaanu arkaynaa inay ka hor yimaadeen awaamiirta golaha deegaanka ee degmada Burco. Qodobka 3aad, ma jiri karo mana dhici karto in shirkadi ay iska qodo dhul ama ay iska gashato line ama ay taagato bir aanay ka haysan ogolaanshaha dowladda hoose. Shirkad layd ah oo intay dhulka tagto amar la'aan jeexan karto oo waxay doosho gashan kartaa ma jiri karto. Maanta laga bilaabo waxaanu ka qaadi jiray oo cashuur u ahayd dowladda hooseen faraguudkood. Qodobka ah, faraguudkood wax lagaga qaadi jiray uu ka baxay maanta meesha ka ay golaha deegaanku iminka maanta ansixiyeen ee ah in cashuurta laga qaado 100% hadday tahay leyrka oo birihiisa shubka waayrada dhulka hoose mara waxa maanta la kordhiyey 100%. Waxaanan halkan sumad idinka dhigayaa oo sida qaalibkaa dhacda in aanay had iyo jeer dadku sahashadaan golaha deegaanku waa baarlamaankii degmada wixii ay soo ansixiyaan ay odeeyaan sida dastuurku sheegay waa sharci waanu fulayaa. Haddaan nahay guddiga fulintana waanu fulinaynaa hawsha. Geesta kale telefishinka Star ayaa meer ku-xigeenka degmada Burco waxa weydiiyey bal tallaabada ay ka qaadi doonaan haddii uu dhaqan geli waayo go'aannadan ay soo saareen golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana uu ku jawaabay meer ku-xigeenka degmada Burco, horta cisar ayay ka saraysaa ma jirto ama layr hanu dadka waanu la saarayno waqti badan bayna soo marra waxaanu isleeyahay shirkadaheena iyo umadeena soo koriya qof sharci ka weyn adeer ma jiro. Isku soo wada xooriyo waxa la eegayaa dhaqangalka go'aanka ay golaha deegaanka ee degmada Burco ay cashuuraha ku kordhiyeen shirkadda leerka iyo sidoo kale shirkadaha telefoonada 100%. Waa Khalid Bakayle, fogaanaraga xorta Star TV Burco.